Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aqoon channel. Muuqaalkan waxaynu uga hadlaynaa sida sawirada loogu design gareeyo ama loogu nashqadeeyo Microsoft PowerPoint aynu isla daawano.
waan filayaa inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal ka xiiso badan, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.